مبادئ أساسية هوية وعلى وحدة صورية إن أود ضلكوا إليه شعب الصومالي أين قيب كنقدان قانك دولة دولة إجاريس أين كقيب قلان دولة شوينك حتى يتاي عط يا حتى يتاي إن أي يو نفط قول نقدان مرشحين سيزدرت إلى أن دت كوبن لو كوبن أما قار لو قدين سياسة أين قطه وحدة فرن ومدى الصوماليات كل جود أي كقيب قلي كراه waxa aan magacaawnay gudiga yahdo gudiga wada xajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowlad federaalka iyo dowlada dhexe ama FNTC la yiraahdo ayaa magacaawnay oo ka koobnaa ee xafiiska madaxweynaha xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftooda soo dirsaday waxa aan seenay shaqada aan seenay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka ugu horeeyo een shidaalka waxa kale oo shaqadu ahay inay ka shaqeeyaan doorashada shuruucda doorashada leeyso soo dhigay dowlad goboleedyada marka dambana sharci golahan uu ka soo saaro ilaahay waa noo fudeyay shirki bay dhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada waxa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo labadii ajendana ilaahay waa nuu guuleeyay oo kulli haddaan nahay dowladda dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka mid ka ahaa ay wada siixeen aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbino aan u gudbino doorasho qof iyo cod ah oo weliba nidaamka single constituency la yiraahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay waa siixinay halkaas waana wada qaadanay kadib waxa aan u soo gudbinay golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhameysteen oo sharciga ay diyaariyeen golahan iyo soo diyaariyeen aba u soo gudbiyeen golahana runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay inkastoo uusan ahayn doorashadii aan rabnay aanan maxay yeelan anagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkoo dhan ka dhaca macnaheedu waxa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga al-shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku raahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragtid duwanaansho siyaasadeed ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn oo uu adeegayo guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay wuxuuna la yimid nooc kale oo layidhaahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore anigu runtii raali kama ahayn waan ogaa inuu dib la imaan karo laakiin waa idiin tanaasulay waa diidi karay waa vitogarayn karay ama dib baad kugu soo celin karay ma yeelin haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan ay ku doortaan axsaabay u baahan asxaabihii rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan tanaasulkaygu ugu horreeyay horta meeshaasuu ka bilowday waxaan damacnay in aan dib ugu noqono dowlad goboleedyadii puntland iyo jubbaland yaa diiday oo yidhi waqtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno waa ku guulaysan weyn waxaan ku casumay magaalada muqdisho halkan inaan folkafool aan uga arrinsanno arrintaas go'aan deg degan ah aan uga gaarno bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar nasiib darro labadii maamul waa diideen inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan dhuusamareeb
halkaas ay ugu casumeen iyagoo iga diiday halkan inay yimaadaan yaan waxaan aqbalay inaan samareeb ugu tago markay ay kulmeen samareeb one waadin hore mid waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado samareeb two waa ka qayb galnay nasiib darro puntland iyo jubbaland ma imaanin waa ka cudurta maya maxaan ku raahdaa samareeb two waa nimid waa ka hadalnay wax badan yaan meel isla dhignay waxaan ku ballannay inaan samareeb three aan ka dhiganno kulankeenna aan go-aan ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado waa idinla tashaday waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhibi mayso shuruucdii aad ansixiseen bal waalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood waa kulannay samareeb three nasiib darro puntland iyo jubbaland ma imaanin waa ka baaqdeen saddexdii kale yaa go-aan waxay ku qaateen inay u diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod waxaan weydiiyey labada kale aan sugno waan raadinay waa noo imaan waaye waxaan u fadhinay toban casho maalintii tobnaad yaan go-aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii dayno markii aan quusannay iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay ka soo shaqeeya wixii aad keentaan aan aragno waxna ii keena waxna qaad waxay keeneen noocaan ahayn 2016 taydiina waa laga tegey meel dhexe iyo wax soo madmadoobayeen waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo degaanadii in la badiyo dadkii codaynayana iyagana sidoodoo kale la badiyo guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka markii aan go-aankaas gaarnay waxaan damcay in aan jubbaland iyo puntland aan ku qanciyo inay nala bacdamaa aan sugnay toban casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen kii 16-kiina 2016-na uusan ahayn waa ka bigi diideen nasiib darro waxaan ku khasbanaa in aan muqdisho ku casumo marka muqdisho yaan ku casumo waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed maxaan ku yihahdaa september 17 17-kii september aan go-aanka ku qaadanay taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tegey tiidhu samareebna waa ka tegey tan waa tii saddexaad marka haddaba 17-kii september heshiiskii ahaa yaa keenay yaa iska lahaa yaa qoray xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii samareeb three aan joognay aan ku yidhi qol gala soo madmadoobaysta waxaa rabtaan aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo sidii oo kale aan sameeyey waxaan ku yidhi qol gala wax ku soo heshiiya qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anigu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan damcay inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resoors badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobeynin
maxay yeelay hadii doorashada bar la aadayo hadii laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas saciid cabdulaahi dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yidhi ma waxba idinku harsan haddii waxaan public soo dhigno oo aan ku heshiinno amaa ka noqotaan ma yidhaahe kama noqonayno wixii arrinno waa helno waana ka adkaanay yaani waxba kama qabo waa tanaasulaayi adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan wixiidan wax ka soo noqonaya male ee baarlamaanka doge isafgarada waa inaan qalinka ku dugno waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen hadday ahayd yaa maamulaya somalilan hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah yay uga dibeed garayeen waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaati uu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laysku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ku habboon calaa iyo xaal September 17 heshiis iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inayna raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen waxaa diiday puntland iyo jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka soomaaliya san qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey waxaan ummaddo dhan baa arkaysee magacyada keena horeyna aan wadno wixii khalad ah ku jireen annagoo socono oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo waa la diiday waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad waxay khasabtay in aan ugu yeero shir shirkaas intaan ugu yeerin ka hor markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo saciidani uu yidhi ii soo dir ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha wada hadlaynaaye ra-iisul wasaarahan u diray ra-iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raaxdaa joogay meesha la yahay garowe magaalada garowe 10 beri ku dhawaad 7 beri marka ugu yartahay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suuroba weyne intaas kumayna joogsan waxaan islahaa axmed qorqoor iyay dadka iskugu dhow yihiin dani axmed qorqoor yaan u diray aan ku yidhi bal la soo xaal haddii iyadoo la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno bal ka keen dalab hadday ahayaan waa tegey horay kama tegin meesha ahayd samareebe xamar yuu toos u yimid isagoo farrintii wada iyo dalabkii markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay waa tanaasulkii 5aad waxaan ku celi waa ka aqbalnay inta 3 arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u socono xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeya xaqiiqatan anigu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay
لكن حقيقة جدا وتاس وي أو أدموديسو إن سن وحبنا نوع حقاقي إن كبدن هذا بكي ودم بي أو أنا إعلامي أو سمر أفر أنا أورن كرلو أو كي ودم بي وحن في لاي هدي أنا هلك أسوو تجنو أنا وحسن سود دوين كرلو نسيب درو يدنا مسورومين أو وربحين تاس ويجا وبيجا سوهر رسي أو وزير دبي يا بحال شاعي صويه كاني إن هاوشا سيسهروس عن لكن رجع جرته وحنكب لني إن أن هروس عنه هدي مركان السياسة وحنا جا نقدين أن أقبل لنا كل ما دم بنا أن أصم لنا سيان حل وجارنا إن محل يهدا إن إم فاس كاس أما حكة كاس نجلي وقدم بين وحن ربا إن أن هلكن أن كعب ديو إن أن ديارون نحي في الجنين تهيشيس كي تضويت وانك سبتمبر وحانا اللي كعود سنايا إن نو قرب سيستان ونو قرب ساكتان سيدي أن والهن أن أقنعين لحي إن يقيبك أحادان في الجنين تهيشيس كي تضويت وانك سبتمبر تاسو حد دي صورتك الشو أما صورتك جلي ويدو أي واجب تهي إن المركلة دب لين فوسو عليو سيدي عاد وقا قادتان كالين تينا كو آدن أرماح مسيري قاه اي دالك سيدا دورشاد قود اي قرنكا كان ميدكا او ده تستوري قاه وقلاحان سي شرعيا وليا ولا ليال انه ديارو حمنا دورشو أساس كيدي هي تضويتهم في سبتمبر وحانا وقبا حي وقت آدو فربادن لغا صوب بلابو جولاي جون أني راه هدو سنة كلا صور دافي إلا شالي وانا وران كارو مدو كبادن سديد بلوت سغال بلوت ويهي انتي آن سيحني كي دمبئ وحالغا جوغا شن بلوت يالغا جوغا وحالو باهنية اينا خروص عنو او آن قلنو دورشو إنك استوى إيسن دعي دوني فراغ دستوري إيسن دعي دوني إذن فنفتقين إن الله اللي كرتان وعليهن وأتوقعن عن كرتان تنطوي طوانكي سبتمبر هشيس كيها إن دي بلوغو نقضو أو لغمرة كيانو أما لغمرة داليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.